midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal u diray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labada gole ee baarlamaanka xeer ilaaliyaha hanti dhowrka guud iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Qoraalka ka soo baxay musharaxiinta ayaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada looga digay qandaraas shati bixin shidaal oo ay markaasi wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya la geliso shirkadda la yiraahdo Coastline oo horay loo oran jiray Som Oil iyo shirkadda Liberty. Midowga musharaxiinta ayaa sheegay in ay heleen xog sheegaysa in wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya ay maalmaha soo socda heshiis qarsoodi ah oo shidaal baaris iyo qudis ah ay la geli doonto labada shirkadood oo laga leeyahay dalka dibaddiisa. Heshiiskaas qarsoodiga ah oo wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya ay la geli doonto shirkadahaas ayay musharaxiintu ku tilmaameen in uu baal marsan yahay sharciga iyo dastuurka u yaala dalka. Midowga musharaxiinta madaxweynaha dalka ayaa horey sidoo kale waxay uga digeen boob ay sheegeen in lagu hayo hantida dalka, gaar ahaan arrimaha shidaalka oo ay sheegeen in wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya ay saxiixday heshiisyo aan sharci ahayn sida ay tilmaameen, islamarkaana lagu xaalufinayo shidaalka Soomaaliya. Maxamed Iidir Raadi ayaa telefishinka dalsan magaalada Muqdisho. شركة World Remit waxay ku dafurtay adeegyada xawiiladaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofkaaga direyso. Lacagtiina way dirsantay. بحين ميسد واحد خدمة أه صدح ذا العقد رشوق إيكو جوهر ريا أدقى وغريت أدقى واستعمالية كوركا 3 free.